duushay arigaani iyo xoolaha ka gidisatay ceeli uu wax ka haysatay guxo iyo meelaha ka sukaydo galgaduud ee u sukayd u ka haysatay. Waan dabagelaynaa oo waxaan ku dabagelaynaa horagan wadana iyo naftayn iyo maalkayn. Haddana waxaan rajaynayaa inay haddii ilaahay idinka isku noqoto inaan meeshay joogaan aan uga dabatay. Arigii iyo owrtii ka dhacay aqalkiina ay ka gubeen, aqalkii waa ka gubeen, owrtii waa ka dhaceen. Aniga owrtii waaba ii fakatee, asiga owrtii iyo arigii iyo aqalkii intaba waa la isaga dartay. Insha allah marka waa dabagelaynaa haddii ilaahay idinka isku noqoto. Niman cadaba oo dalka iyo diinta hau ahaay ku soo duulay oo naf iyo maal waxay reebeen aanan la arag ayaa waxaan lahay iga farmaroogsaday. Waa niman dhibaato ilaahay u sameeyey. Dhul kama hayno, dad kama hayno, deegaan kama hayno, naftayna iyo maalka hayno ee u soo dhigteen. Waa niman cadaba, waa niman diinta Islaamka meel ugu dhacay, waa niman gaalaa. Haddana marka waxaan u garab u taaganahay oo u daba joogaa inaan meel alla meesha joogaa aan uga daba tago ilaa waddanka Soomaaliya meeshay uga jiraan inaan uga daba tago. Waxay iga dhaceen laba tiro iyo saddex rati iyo saddex alaad naf hawaay maal iyo magaad waxay igu reebeen ma leh. Waxaan dadka ahayno igama fakan meel bannaanaas aa kaga taagana. Waxaan u heelanahay oo qarqqarqa igu jira inaan markaas cadowga oo dalka iyo diinta ku soo duulay oo gaalada inaan la jihaad naftiida ku hor maalkii waaba iga qaateen naftiida aan ku hor aan u taagana. Waxaan ugu baaqa hal iska cesho qoryaha hala qaato hal iska cesho. Waa niman gaalaa dalka iyo diintay ay taakad u soo fuuleen. Hal iska cesho haddii alla kuid mahayo nin walba hala jihaado, nin walba qurigiisa hala baxo inta Islaama hala jihaado, hal iska baxsho dalka halaga baxsho ilaa xabad laga waayo. Caruurtaydii xaalad ilaahay xaalkooda ogay ku sugan yihiin. Haddii alla kuid mahayo martiyay yihiin, baad ma haystaan, weel ma haystaan, caag biyo ku cabaan ma haystaan, martiya meel ku yihiin. Waa dad masaafuro meelay marti ku yihiin oo waa cid korkeed ay saaran yihiin ay marti ku yihiin. Wax hooyo iyo waxay hugtaan iyo waxay gutadaan ma haystaan. Marka caalamka Islaamkan waxaa ka codsana inaa ilmahaas iyo wixii lamidaba inaa wax loo qabto.